بسم الله الرحمن الرحيم أول كان حضرنا إلى أمد صمالية بلس الجوهنة قاسة كينيا إنا مشاهدو آني وقت الحاضر إنا مقصوبنا عي مجالة نيروبي حافظة إسلي تيمستي ما أبس إنترنشنال هوسبيتال إسكال كليلة كفر البق والدنين عي ونوع إمان كرا إبتال كادو أفرين عي والغولة لكرا وأحوال بق عندنا يسوع عفمات كأواضو إيمان كرتاع إذا تلك ديار بديني هذو عليه مرقوا عليه مدة سومالية حد إذا تلك أس عن سمايني إلا هو مع مدة كان دبد التجاية أو متقنا هندية يا تركيا يا قصودا أيا رنا أنا وشلون إن ماشان وحوال بق إكيلي كران وحيد ربع بارتانا هم نقول خالتانا هم نقول wax alaabo waxa dareenaya meeshana laga heli karo isbitaalku waa furan yahay taatiirna way soo socotaa haddana dhaqaatiir way joogaan marka uu soo dhawaadaa leenahay Soomaalida marka xigta waxaan rabnaa caawinaan ka hadalno in mataqaanaa hadda ayaamaan ugu dambeysay mar walba soo ifaya oo soo ifbaxaya in caruurta ay ku dhaceeyaan ay ku dhacayo polio myelitis wax leedahay lugahaas oo laga cudurayaano cuduryaan ay ka dhacaan virus leukemias the coronavirus iyo virus ka kala jiro dhan cudurkan poliomyelitis leedahay cudur wanaagsan ma aha marka sidii ayaamahan labadii kun iyo ka bacday ama laga gaabiyey talaaladii in la siiyo caruurta marka waxaan leeyahay soomaalida kuwa yurub jooga iyo dibadda jooga kuwaas ka cabsan maayo ilaa baran baalma sameeya waa la dib u tacriinaya laakiin kuwan wax og ma laha inay ayaga tagaan mooyaane cid ka warqabta mala marka waxaan leeyahay caruurta yaan laga ilaalin waxaa tilaab leeyahay polio tilaabada dhan ay ku fiican yihiin in la qaato maxaa dhacayne hadduu cunugaaga markuu dhaco polio ku dhaco daawo male waa curyaamayaa ruuxa eber bay naqanayaan lumi waa caatoobahay gacmaha iyo korba ay leeyihiin laakiin hoos korba iyo muruq baaw yaalanaya laakiin hoos eber weyaan marka waxaan leeyahay han laga badbaadiyay caruurta waxaas inay ku dhacaan rag iyo dumar buu nugu leeyahay kulli caruurta marka cudurkan polio la yidhaahdo myelitis waa virus infection oo hawadaas ku jira iska jira wax wanaagsan ma aha iska ilaaliya ayaa leenahay soomaalida marka kuwa dibadda jooga waan ogahay si aad baa loogu taxadaraa laakiin kuwa gudaha ku jooga dalka annaga leenahay joogaan ama gobolada ha noqdeen ama caasimada ha noqda waxaa jira meel kasto hay-ad oo siinaysa talaalada dhan marka hay-adda ha loo geeyo caruurta yaan laga gaabsanin yaan la yaraysanin waa aad iyo aad muhiim u yahay dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed